السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تبع عنا ونكسن دعوة ديال كوسو دعوة دور وحيد دل كي دوا دنجس وقاري قد بدأ كل دوان ورك كدا ونسان لو حكم ده مدحوينها الجمهورية دا يا مانتا بقضي حفظ عن نصيب هالكاسو بريع سوف اللي بيهر قليه إسلوكول كان كوب دونسية قار كم دا عند اللي يرد فرياشا قريها سوف هالكاس اللي قال السي هيدا عجت أدون في FME يا كدا يرمسا لقالها الدونكا أو هوسوس لحية قد بدأ يقد بكر يد قد عوان إنسان وركا يمكن كسر دوادا وركا ودن ملحوينها الجمهورية دا مدن إسماعيل عمر قيلا يا بقشين دين دين كوجاري حافظ دا نصيب هالقاس أو حلقا لجيه رجليه قريع صبا وقيب كددال كهاي دا فونداسيون دروا لوجمو اللوجو تلاقي إن قريو برشل اللوجو دسو برشل دا هين تدوا يا هوسوس وأنا جريء عصب ودوان تفرت لقى قادة وحنا جريء هذا سير دلني يراك بحدي دوكسيجا ليجا فرصة ما ذكى أنت أو برتاي لسمها مدحينها الجمهورية دا يا ساكا قدونسية فراياش جريها قارك مدا دلني يرضى كقيب قادة لسمها جريها وأنا دلني يراك حاسلي أو أودين إن جريء الستان سداس أوجد مدحينها الجمهورية دا يا قرتي إن وجوهرين بلقى بلا ودلني يرضى سي اسلید ا طلبدان ایا قیب کا ددال ک مدحوینه جمهوریت دوو گجرو بلارینتا قرشیاش کو صاحبسن هلیدا گوریو کو ابون بلشوینتا ریر جبوتی طلبدان ایا کو سو دیگ میسا دبیا قدا بشا برکیسن ا رمضان وانا طلبو موجنیس استاگر سگا بلشدا ی گرب گل کا دلیرادا اوبخا دلکا سی لو دیر گلیو وخ قبد کوگا مدحوینه جمهوریت دامدان اسماعیل عمر گیلی کلکی او گاڑی halkaas waxa si diiran ugu soo dhaweeyay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud wasiirka hooyga magaalinta iyo deegaanka mudane Muuse Maxamed Axmed wasiirada qabilsan guriyeynta Barwo Amina Abdi Aden iyo xogeyada dawladeedka arrimaha bulshada Marwo Muna Usmaan Aden waxa kale oo qayb ka ahaa munaasabada soo dhaweynta mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha dhalinyaradaasi ayaa idan ahaantood ka baxay dugsiga farsamada gacanta ee liiga iyaga oo bartay cilmiga dhismaha mashruucaasi ayaa u noqday mid tusaale cad u ah waxqabadkooda tirsan ee loogu talagalay in ay guriyahaasi ay dhisaan isla kolkaana barnaamijkaasi u noqday mid ay ku guuleystaan dhalinyaradaasi sidaas awgeed madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Giile ayaa hambalyeeyay isla kolkaana ku dhiirigeliyay in talaabada ay horay u sii qaadaan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee dhismaha guriyahaasi bulsho oo qaarkood farta laga qaaday halka qaar kalena xilligan ay dhismahooga ay socdaan intaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Giile ayaa gudaha u galay qolalka kala duwan ee dhismayaasha guriyahaasi bulsho ee loogu talagalay qoysaska hayntooda ay hooseeso madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Giile ayaa si wanaagsan uga bogtay hab dhismeedka guriyahaasi bulsho ee loogu talagalay qoysaska hayntooda ay hooseeso guriyahaasi bulsho ayaa idin ahantood si wacan oo wanaagsan loo dhameystiray isla kolkaana ah kuwa ku habboon bulshooyinka reer Jabuuti mas'uuliyiinta kala duwan ee ku lug leh dhismahaasi ayaa uga warbixiyay madaxweynaha jamhuuriyadda hab dhismeedka guriyahaasi bulsho ee loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan bulshada hayntooda ay hooseeso ee jamhuuriyadda intaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Giile ayaa gacanta kaga riday furayaasha guryaha la dhameystiray qoysaska dhalinyarada ah ee qaarkood ay ka mid yihiin dhalinyarada ka qayb qaadatay dhismaha guryahaasi bulsho
dhalin yaradaasi ayaa ku xukumaramay dareenkooda farxadeed ee ku aadan in ay ku guuleysteen guryaha ay gacantooda ay ku dhiseen in ay hoy u noqdaan. dhalinyaradaasi ayaa idil ahaantood waxay ka soo baxeen dugsiga farsamada gacanta ee liiga ee wasaaradda waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha, waxaana ay samaysteen ama ay yegleeleen iskaashato ay ku midaysan yihiin oo u suuragelisay in waxqabadkoogu uu heerka u gaaro oo ku saabsan dhinaca dhismaha guryaha. madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar giila ayaa hambalyeeyey kuna dhiirigeliyey in ay horay usii socdaan isqabqabkana ay ka qayb galaan mashaariicaha dhismo guryo bulsho ee qaranka. waraysi uu siiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar giile wariyaha rtd da maxamed daahir ayaa waxa uu kaga xog waramay dareenkiisa farxadeed ee ku aadan hirgelinta mashruucan, waxaana hadaladiis ka mid a madaxweynaha jabeelo. horta hodho dadku sida uu wacyi gelinta loogu sameeyey unbay ku xidhan tahay. intii aan karayna waan wadnaa, idinkuna hawshiina weeyeen taasina soo maa. dadku hadduu wax wada qabsado oo wada shaqaysto horey baa loo mari, haddii kale waa la fadhi fadhiid baa lahaane. aad baan ugu faraxsanahay inay iyagii qaateen iskuulkii wixii ay ku soo barteen inay ku shaqo tagaan oo wasaaraduna wax la qabato, tallaabooyinka ugu horeeya inay la qabato si haddeed tole iyagu ay iskaga duulaan kelidood iskaga doonaan oo entreprise kuga samaystaan oo qandaraasyada qaataan oo ay shaqaystaan oo ay lacagaystaan kolkaana guurguursadaan walaa. wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane mustafa maxamed maxamuud ayaa isaguna wax ka weydiinay dareenkiisa ku aadan hirgelinta mashruucan, waxaana hadaladiis ka mid a ku sheego. markii hore horta baahi baa taalay, dhibaato badan baa anaka na haysatay xagga wasaaradda waxbarashada, waayo arday aan anaga ku tababarnay oo dugsiyasha ka soo baxday oo shaqa la-aan ku dhacda, marka waatu anaka si gaara noo taabsanaysay. anaku waan soo dhisnay ciyaalkii, ciyaalka waan soo xulnay iyo motivationgoogii baan eegnay intii ugu feefeenayd. iyagu way isdhiseen oo madax bay leeyihiin, ku-xigeen bay leeyihiin, nidaam bay iyo ku dhexdooda leeyihiin. waxaan ku labaynay inspectoradii oo weligaa lahooda inspectorada saal ku dhex joogi jiraanba iskolada dugsiyada dhex joogiya macalimiintii iyo xilladibada usoo saaray wax cajiibba may saameyn uun ardaydii kuwii tababarayaashiina way saamaysay. wadceeda bay hoos joogaan way mitiyegan batimoga waxay ka dhigan tahay ayay fahmeen shaqadii runa ay ku qabteen. marka hore waxaa ahay simulation iyo teori iyo wax yaro la sameyay, lakiin iminka gacantii ayay labada galay. xitaa director generaalkii farsamada gacanta oo habeen dhareys isaguna xagga dhex jooga, inspector generaalkii u dhex jooga, secretary generaalkii u dhex jooga, aniga waa taasa u dhex joogna saddexdaa bilood marka aan ku jirnay waan joognay, anaku nala joognay ardayda wana joognay. batimoga hadda waxay leedahay qaybo badan bay kaleeyihin, koraankiiba jira, kii marmarka dhigaya jira, kii waxaa jira maxaa la yidhahaa wixiisan cad jiray guriyeynta oo dhan. marka wuxuu leeyahy farsamada kooban ee deg dega ardayda barna anaku nuguleh. marka maalin khayr qabtana waan joognaayo wuxuu doonay madaxweynuhu social wuxuuna wayaan meesha waa social, markaa istaageer siyaasa. markaas wuxuu sameeyey inuu ardayda rejigu arday soo xuula buu naga yidhi farsamada gacanta leh oo maariyeya oo maxaa la yidhahaa shaqaha inimika afartan aqal ugu horeysa lasitaa wuxuu kutagi jiray inay toban kaboo saakooda dhigado la yidhahay khayrkiina dee xaggii khayrkana dadka ufaraya uu leeyahay marka la guursado dhalinyarta markay guursadaan inaa la gacan qabto. waxaa sidoo kale aan dareenkooga farxadeed wax ka weydiinay qaar ka mid a dhalinyarada ka faa'idaystay mashruucaas. aad bayd wanaagsan tahay maanta, aad bay faraxsan tahay aabe cumar ismaaciil cumar gelo mahadnaqaynaa maanta, ilaahay baa iskale. kolka aad bay ugu faraxsan tahay inaad ardayd noqoto dugsigana hesho gurigaaaadbaugufaraxsanyamaanta aan aniga farxad imae laba farxadood bay tahay laba farxadood, sababtoo maanta anoo dhalintii ahaa meesha dhisaysay kraab galay, haddana farxad labaad waxay igu noqotay haddana waxaan kamid noqday dadkii guryaha hantiyey. taasina waa fursad nasiib loo qof nafsi loonbaahela. marka ahaan intii aan wax qabanay maanta ahaan saddex bilood ka hor
من أقول جريج حاجة لجيت وبلاوي بلاوي سب ما لجيت من أقول من أقولين ما أنت أنا واحد نقطع فرحة وزير ده فرحة بقطع حبك أي مسؤول نمدا أنا سارين يا كرتيد أنا صوب بندقين أنت ما أنا واقف فرح سنة ما أنت وقال الله فرح هذا أنا الله فرح هذا ما قبل intaas kadib madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geele waxa uu soo kormeeray suuqa cusub ee xaafada nasiib oo dhawaanta farta laga qaadi doono dhismihiisa xilligan uu taagan yahay gabagabo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geele ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee suuqaasi oo xaafadu ay yeelan doonto hadeed waxa kala madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geele uu kasoo bogtay adeegyada kala duwan ee loogu talagalay xaafadaasi nasiib sida wadooyinka dugsiyada iyo biyaha iyo korontada iyo waliba warisgaarsiinta oo intuba meel wanaagsan jooga madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa ku weeriyay booqashadiisa waftiga ballaaran ee ka qayb qaatay munaasabaddaas uu ka mid ka yahay wasiirka waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha wasiiradda qaabilsan guriyeynta marwo amina cabdi iyo xogey dowladeedka arrimaha bulshada maroomana cusmaan aadan ayaa iyaguna ka qayb qaatay wararka kale ee dalkana waxaa ka mid a ciidamada jandarmariga qaran ayaa soo gebagabeeyey aqoon isweydaarsi ku saabsan casriyeynta ciidanka iyo horumarinta howlaha uu qaranku u imay munaasabadaasi oo ka qabsantay xerada tababarka ee ciidanka waxaa guddoomiyey taliyaha ciidamada jandarmariga koronel zakariya xasan waxaana u joogay qeybaha kala duwan ee ciidanka tababarkan ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu sii xoojiyo isbedelada uu ciidanku uu kula jaanqaadayo horumarka teknolojiyadda u fududeynaysa howlaha kala duwan ee ciidanka loo igmay agaag faallo iyo falanqayn ku saabsan isbedelka kala duwan ee dhinaca teknolojiyadda ee soo jiitamay ee ciidanka jandarmariga waxaa studioga igu heliya mustafa xasan oo inooga xog warrami doona iyo khudbadii uu halkaas ka jeediyey kornel zakariya xasan oo ah taliyaha ciidanka jandarmariga qaranka aad baad maadsan tahay khadir cabdilaahi xafladaasi oo horta ahayd mid si weyn usoo agaasimay taliska ciidamada jandarmariga qaranka ayaa ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tababarada dhinaca teknolojiyadda casriga ee ciidamada jandarmariga waxaa xusid mudan in ciidamada jandarmarigu ay qeyb ka yihiin waxyaha dhinaca ammaanka ee ka howlgala dalka haddaba si kor loogu qaado dadaalka iyo aqoonta ciidamada jandarmariga waxaa taasi keentay in ciidamada jandarmarigu ay tababaro dhinaca teknolojiyadda casriga ay qaataan si ay uga jawaabi karaan howlgal kaste oo iyaku iman karta iyo tababarka dhinaca xirfadda amba aqoontooda haddaba munaasabadaasi waxay kulmisay gebi ahaanba qeybaha kala duwan ee ciidamada jandarmariga hadday noqoto saraakiisha ugu sarsareysa ee saraakiil ku-xigeenka iyo dablayaashaba waxaana munaasabadaasi hurumud isagu ka ahaa taliyaha ciidamada jandarmariga kolonel zakariya xasan run ahaan munaasabadaasi waxa ay ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tababarkaasi u socday ciidamada jandarmariga waxaa haddaba munaasabadaasi isagu khudbad qiimo iyo qaayale kasoo jeediyey taliyaha sare ee ciidamada jandarmariga kolonel zakariya xasan aadan kolonel zakariya xasan aadan horta waxa uu mahadnaqay ka qayb qaatayaasha tababarkaasi waxaana uu sheegay in si ciidamada jandarmarigu ay hawshooda u fushadaan ay dowladda amba xukuumaddu ay maaliyadda u hortay taasina ay keentay ee ay xoojisay waxqabadka ciidamada jandarmariga ee adeega qaranka kolonel zakariya xasan aadan waxa uu sheegay in ciidamada jandarmarigu ay qeyb ka qaataan horumarka dhinaca kaabayaasha dhaqaale ee jamhuuriyadda jabuuti waxaana uu sheegay in ciidamada jandarmariga ay ka go-an tahay sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen ciidamada jandarmariga ee dunida amba iminkaba ay u yihiin kuwa u dhigma ciidamada jandarmariga ee caalamka oo kale waxa
وعنا وشجعي كورونا زكريا حسن آدم إن دال كاسي هي مد إذا ماذا شندار ماريجو أي كوهن ويهين إن هالكاسي أي كاسي إحنا قادان أي نديار ويهين أم ب إم كذا بأي كجواب كران دبعت كاستي أو إما كرتا دين عفرسمو يدين على تكنولوجيا هند واو حسين كورونا زكريا حسن آدم إن تكنولوجيا عصر جاي نقطي وقت حاضر كان مد يدو على جو مرمان أو وح كاسته لو في شنكر سيدا سيدرا دينا أي إذا ماذا شندار ماريجو قصب كل نقطي إنه لتشن قادان تكنولوجيا عصب عصر جاوي كذا جوابان باه كسته أو إمك أو إمك كرتا إذا ما دشون دار أمريكا نعرف تاسيه ديارويهم. هديات بعد ما سنتهاي مصطفى حسن ونسكوس نقدنا جوردو وركع كلا دل خنا وحى كمدة جدة قرن كوقابل سن كورتجا مصماسقة أيا قبل قبي ساكا كلن شقاء أو خبرة هيرك قرن أي كجدو ذيين أما أي كجفن قونيين هشيز كا قرمة مدوبي كوادن كورتجا مصماسقة كاس وما جيسا كل خلا صوقة بالوي قن مريدة هرجلين تعب مشروع عن أي وحى الرقاجي سنة كمرق على بعض كوني صدق دي وحنا لوجو تلاقى لي إن ودمب بدن أو قاردة أفريقيا يولي بعالم كترسن أي كدقمان جذهان وحى سياحي إن كبدن بقول يا أفرتن ودن أو كم تاع جمهورية جيبوتي وصحيح ذي سنة كمرق على بعض يكون يا شنتي هركاسي يا كوبن كوبي تضباطن قضب وحنا لوجو تلاقى لي إن برشدة يولي بدولة دلقو عيقليو مصغباسوق يو هبكي لوغو هرتاق لها قدهان انتبا وراركا كلاي دالكنا واحا كميدا قدiga جوكتدا اي حيس بيغا ربيبي ايا غاري حافادا بيكا دوز هالكاسي او كاقب غالي اما او كوقي بيبا داركا ايدة لوغو تلاق لغو يساسكا هين تودو خوصيصو يو وليبا اقوما talaabadaasi ayaa qayb ka ah dadaalka xisbigu ugu jiro ka faraxsiinta qoysaska saboolka ama agoonta si ay ula farxaan ubadka kale maalmaha iideen ugu soo foole gudiga joogtada xisbiga ee unuga xafada Bekaduus ayaa munaasabadaas ay ka qabsantay waxana ka faa'iideystay arruur tiro badan oo ka tirsan xafadaasi wasiirka miisaaniyadda booda Axmed Roble oo munaasabadaas ka hadlayna waxa hadalada iska mid ah aad iyo aad isugu taxallujiyaan inay aruurta agoonta ah ay ka farxiyaan waana mowduuc qaali ku ah ilaahay agtiisa ilaahayna cid kasti oo ilmo agoona ka farxisa ama gacan qabata in ilaahay ilaahay baa ka abaal marinaya farxadda maalimahan ciidana inuu ilmo yar bilaa ciid noqdo amba bilaa farxad noqdo waa loo soo wada jeedaa oo waa laga dadaalayaa xisbigeenuna ololaha weyn ay dadka reer Jabuuti ku kaceen ayuu ka qayb ka yahay oo sanadba sanadka ka dambaysa unugyada xisbigeenu uu leeyahayna aad iyo aad looga dadaalaa oo sanadba sanadka ka dambaysa la sii kordhiyaa cadadka caruurta la ciidsiinayo marka waa ilaahay mahadii aruurta agoonta ana ina ciidda un maahine sida ay dawladdu iyo madaxweynuhuba ay ololaha ugu jiraan ay ugu dhawaaqayaan ina aruurta agoonta loo soo jeedo waxbarashadooda caafimaadkooda hooygooda cuntadooda ina wax ka ajar badan ma jiro tartanka quraanka kariimka ee degmooyinka caasimada ee qabanqaabiso safaaradda Saudiga iyada oo kala kaashanaysa xafiiska meeriga Jabuuti ayaa la soo gabagabeeyay waxa munaasabada gabagabada ka qayb qaatay maayirka magaalada Murugo Faadumo Cawaale Cusmaan Mana Jibriil ayaa faallaynta ka badanina haysa duqa magaalada madaxda oo kaashanaysa danjiraha Saudi Arabia ayaa soo gabagabeysay qaybta labaad ee tartanka Qur'aanka Kariimka ee saddexda degmo ee magaalada madaxda gabagabada tartankaasi Qur'aanka Kariimka ayaa ka qabsoontay biblioteca municipalka waxana u joogay duqa magaalada madaxda Marwo Faadumo Cusmaan Cawaale ayaa qaabilsanaha arimaha danjiraha Saudi Arabia waxana dhalintaasi ka soo qayb galay tartanka Qur'aanka Kariimka lagu gudoosiyay abaal gudyo iyada oo dhalintaasi
حفيداي قرآن كريم كالجوهم بليجي قبل سنة هرمها دنجرها السعودية عربية وخطبة كتشي دي مناسبة داسي جب جب ذا قرآن كريم ك وحاول شيء سودوان دد كي كسر قب جل مناسبة داسي وحاول تعسوك دري إن أترتن كني ويهاي كي لبعد قرآن كريم ك أو شجعي إن أي مهم تهاي إن دلنت رير تبوتي لجو ديري جليو إن أي حفيدان قرآن كريم ك وقدام بنتي وحاول كهم بليجي دوق مجال ما ذحدا هوشاسي أيسكك عشدين ما يركا مجال ذا فاضم عوالي أسماء أو يظن ورئيس عينو لي لأني أياك ورنتي أهم يدا ترتن كان وحنا ذا لذي كمذا إن عاو وحن صوح إن بيبلوتيك مينيسيبال كا ترتن كي قرآن كي كريم كا يود حي إن اللي يرد إن ده دودو أتاي تمنجر إلى شن يتمنجر يكسو جدا عاصمة دا مركا الحمد لله ترتن كاسيف عم بودعي حالكم هو نكدعي بيبلوتيكا ده أفر عشان أول ودي سيفي عنا وودعن عاونا ده وحن قدوسينني إن وحن كورا ده هديه إن اللي يرد يكون قولش ترتن كا قرآن كريم كا hal wadanada xafiiska canshuuraadka qaranka oo kaashanay ciidamada jandarmeriga qaran ayaa fuliyay howlgal ballaaran oo ay kaga hortagayaan alaabada sharci darrada ee suuqyada magaalada madaxda lagu iibiyo hal wadanada xafiiska canshuuraadka ayaa gaaray suuqyada iyo dukaanada xafadaha ku yaal bartamaha magaalada qaar kamida degmada balbala sida xafada beka 12 iyo beka 13 si ay u soo baaraan in ay iibiyaan waxyaabaha sharci darrada iyo in kale waxyaabaha sharci darrada ayaa wiiqa daqaalaha qaranka ama caafimaadka bulshada kuwaasi oo laga maarmaan ah in laga hortago sidaas waxa sheegay mid ka mid ah howlwadeenada oo howlgalkaasi fulinayo waxyaabaha ay soo qabteen waxaa ka mid ah sigaarka beesanka daaweynta dawooyinka haweenku isku maqaar dooriyaan iyo waxyaabo kale oo intuba sharci darro ah ururka samafalka ee Al-Hidaaya ee xaafada Arxiba ayaa soo gabagabeeyay tartanka Qur'aanka Kariimka ee xaafada Arxiba halkaas oo dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 100 ay ku mareen tartankaas ee Qur'aanka Kariimka waa markii 8-aad ee si joogto ah ururku u qaban qaabiyo tartan noocan ah waxaana intaas dheer in ururku uu yahay urur samafal oo si weyn uga qayb qaata hawlaha iitiinta agoonta iyo arurta ka soo jeeda qoysaska hayntoodu hooseeyso ama kuwa agoomaha ee xaafada Arxiba iyo xaafada Kaagdhow gudoomiyaha ururka Hidaaya Abi Qasim ayaa sheegaysa in baaxadda ururku waxqabadkiisu uu yahay in bulshadu u taageero tahayna mid sanadba sanadka ka dambeysa uu sii baaxad badanayo tartanka Qur'aanka ayaa ka koobnaa qaybaha 10ka juz 20ka juz iyo 30ka juz دخلنا يدو قيب كاد ذلك مدحوينها جمهورية دي مروضة كواد دالك اي كو تاقيريان قويسسكا هين تدو خوصيصو حيلي غانو لغو جيرو بشا براكيسان اي ربادان تدوينها كنو التولوين كا حنلي اي كاترسان قبل كايا كفايديشتي غرقار اسكو بجرا راشن ايو نو او انتو بلوغو تلاقلين اي كو ماريان نلوشو دا حيلي غانو لغو جيرو بشا براكيسان اي ربادان اسلو كل كان مالمكوبان اي نغحتو عيد الفطر قرقار كو اه داق كتمد مدحوينها جمهورية دي مروضة كواد وحا كفا ايديستي ان كبادن لح بقل او قويس او كنو لديغانكا تدوينها كنو لديغانكا ايا ادوسو دوويي وحين امها تقلينيان مدحوينها جمهورية دي مروضة كواد دالك وراركا عالم كانا قد بدا اقوة وين وحا كمدا مدحوينياشا مرايكنكا يوك wogiga kuuriya ayaa markii ugu horeysay ku wada kulmay Singapore kulanka oo ahaa mid taariikhiya waxa ay labada dhinac ay kaga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa in xukuumadda kuuriyada wogi ay iskaga hadho barnaamijkeega nuclearka ah ee carageliyay sanadihii ugu dambeeyay dawladda Mareykanka faala iyo falanqeyn ku saabsan studioga waxay ugu heliya Mustafa Hassan een odmaatay markale Khadir Cabdullaahi een runahan een kulankan een dhaxmaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu noqday kulankii taariikhiga ee la rumaysan yahay een dhaxmara laba madaxweyne oo Mareykan iyo Kuuriyada Waqooyi iyada oo labadaasi dal ay sanado fara badan ay u ka dhahay hirdan dhinaca siyaasadda hadaba sidii la saadaalinayba waxa ka qabsomtay goob iyada loo
dalxiis tago oo ku taala dalka Singapore ee kulankii la filayay inay yeeshaan madaxweyne Trump iyo Kim Jong Un. Kulankaasi horta waxa uu qabsoomay jawi wanaagsan oo isagu ay weheliyeen qadarin iyo ixtiraam ay labada madaxweyne ay isku qabaan. Waxa uu sid mudan in madaxweynaha Mareykanku kolkii uu loolanka doorashada madaxtinimo uu ku jiray ay ka mid ahayd arrimaha waaweyn ee uu la dagaalami doono burburinta hubka nuclearka ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Hadaba taasi waxa ay sababtay in ay kulmaan madaxweyne Trump iyo Kim Jong Un. Wararka iyagu amba dadka iyagu u dhulun doloola wararka dhinaca Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka waxay sheegayaan in ay madaxweyne Obama oo ahaa madaxweynihii ku horeeyay Mareykanka in ay u suurageli weyday in uu isku soo dhawaasho ay yeeshaan dalka Kuuriyada Waqooyi, balse uu isku soo dhawaasho ay yeeshaan dalka Cuba. Balse Trump waxa uu ku guuleystay ay leeyihiin in ay kulmaan madaxweynaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Haddaba arrimaha u waaweyn ay isla soo qaadeen ilaa iyo imikasa warbaahintu ay sheegayaan waxaa ka mid ah in Kuuriyada Waqooyi ay ballan ku qaaday in gebi ahaanba goobaha nuclearka ee kobciya ay ku sameyso Kuuriyada Waqooyi ay burburin doonto, taasina ay goobjoog uga dhigi doonto saxafiyiinta adduunka oo dhan iyo sidoo kale kormeerayaasha dhinaca hay-adda tamarta adduunka ee atomiga. Dhinaca kale, Trump waxa uu ballan qaaday in isagana uu joojin doono dhoolatusyoga military ee Mareykanku uu ka sameeyo xeebaha badaha Pacific ee uu la sameeyo wadamada ay dariska yihiin dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, taasina laga xaliyo khilaafkii u dhexeeyay labada dal isku soo dhawaasho iyo isdhexgal dhinaca dhaqaale iyo siyaasadeed bana labada dal isdhexgalaan. Wararka qaaradda Afrikana waxaa ugu weyn Nigeria iyo Maroc ayaa heshiis wax ku ool ah qalinka ku doogtay oo ku saabsan shidaal labada wadan u kala gudbi doona. Waa heshiis taariikhiya oo dhexmaray laba dal oo qaaradda Afrika. Waa dalka Maroc oo ku yaala qaaraddani Afrika, gaar ahaan wadamada Maqribka, iyo dalka Nigeria oo ah dalka Afrikada Galbeed loo yaqaano. Haddaba waxaa labada dal maalintii shalay magaalada Rabat ee dalkaasi Maroc ku dhexmaray heshiis taariikhiya. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa saxiixa heshiis dhuun iyadoo shidaalka soo qaadi doonta. Dhuuntaasi ayaa waxa dhererkii ugu dhan yahay 5,660 kilomitr, waxaana ay tahay mid lagu sameynayo shidaalka la safeeyo iyadoo kasoo qaadi doonta dalka Nigeria oo lagu safeyni doono dalkaasi Maroc. Saxiixa heshiiskaasi waxa uu dhammaystir ku noqoni doonaa muddo 25 sano ah ayay qaadani doonta, waxaana ay taasi qayb ka noqoni doontaa isdhexgalka labada wadan ee Maroc iyo Nigeria. Sidoo kale waxaa iyagu ka faa'iideysan doona shaqo abuurka intaas leeg ay sameyni doonto dhuntaasi shidaal dalalka iyagu Afrikada Galbeed oo ay dad fara badan ay ku nool yihiin. Waxa uu sid mudan in saxiixa heshiiskaasi uu goobjoog u ahaa boqorka dalka Maroc, boqor Maxamed Lix, dhinaca dalka Nigeriana uu goobjoog u ahaa madaxweyne Maxamed Buhari oo booqasho ku joogaba dalkaasi Maroc. Hadaro dalka Gabon, sida wararka halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan, jahawareer baahsan ayaa ka taagan kadib kalkii tiro ilaa 17 caruur ah la waayay. Weli xukuumaddu kamaysan hadal bal wararkaas. Sida aad sheegtay weeyaan, khalkhal ayaa waxaa uu ka taagan yahay dalkaasi Gabon kadib markii la leeyahay caruur iyagu aad u tiro badan goob ay jaan iyo cirib dhigeen. Waa haddaba kooxaha iyagu amniga ee dalkaasi ay ku jiraan baadigoob iyada oo golaha warbaahinta ee dalkaasi Gabon lagu soo saaray magacda ardaydaasi iyagu la leeyahay, waxaana laga shakisan yahay in koox dabliya iyadu ay qafaalatay ardaydaasi. Balse dowladda dalkaasi Gabon waxa ay sheegtay in ay ku raad joogto maalmaha soo socdana la heli doono sababta dhabta caruurtaasi iyo ka loo qafeeshay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Mustafa Xasan oo soo jeedinaya qaar ka mid ah qodobada wararka caalamka. Warkiina intaas ayuu ku idilayay, waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.